أحمد وديغو كم قتوني ذني مكيدا ما أقولك وقوري تورات مريس يدا إنشيلي أمسي عيسى تتكودي مدلوغ الشيء. السلام عليكم صاحبي رسولي وذوا ولكن عبد الله كمان عبد الله عبد الفتاح سعيد أنا أدروس أزونتو وحان إذن لنا هاي ربضان كريمات هيا نصوك حيني هاي يوي نللي راه عبد الفتاح سعيد زهر جيستنينكا هديك بن نقطة هديك جيم نقطة تيب وحبر بوء وحكولية تشانت لتكو قبطاي نقطة أيا نصوك وتماتا سولو عبد الفتاح لكن نسيب ترى مرول أو أنو تشانت سيقال لوا كابد يا هديك بات هاي هديك بلاي ستيشن تهاي أنا مرخاتي إن بربر كايس صوت كيف خلي إن أصحابته حدوش هي وقاعدة وحول كبد برعدي برمدو بلاده والله كله بيدا وانا لبضيع ده ثانو كتر لهيله لكن مر برا جيم كنه جيم كنه والله كله بضيع واحد فضمي إيك هذي إيك هذي فضلا أنت هنا برنامج كأي نام بلابن وين أسبسكرايب كدا دا دا وينك قصي سنة دي كله أنك لا أنك عبد الرسام هرت رمضان كريم إن رمضان مبارك إن واحد تايقف ليقانه ولي بلغوا يقانه حقا دوونيك اما عد معانده يا انك استول الفنانه هي اسم لي كل يوم يا اسم لي لكن دتكو waxay ku ogihiin ama ay ku yiqaanaan in aad tahay qof aad iyo aad u cad macaan ma sha Allah illa anigaa saa kuna bal ashaaba ku daawanaysa tadween dad far badan ba ku daawanaya adduunyada meel kasta joogan ba bad maxaa oran lahayd een dhamaan tiin ba ummada islaamka meel kasta joogan aad baan u salaamayaa een ramadaan kariim baan leeyahay een kullaanu een ismalihi fanaan baa tahay laakiin anigu heesabaanahay een heesaguna waxa jira mid heesi og iyo mid isagu talentiro de iska markaan waan heesi ogahay waan oran kara tagarayaashida hadalka dad farbadani malaha may ogeyn imikay doon imikana aad iyo aad baad u mahadsantay inkastood garatsiisay way hay aan abdul rasaq aad ayaan ku faraxsanahay caawa inaad barnaamijkeena naga soo qaqwasho iyo asxaabta nagu xiran iyagaana amarka aan soo siiyo waniga story ga soo dhignay adigoo qasayd cajaayib qaaday marka amar bin soo siinay ka abdul rasaq saciid ilooba ilo hor soo qabtay inaad abdul rasaq bal maanta caawa maxaad u haysaa asxaabta ku reer gelinaysa didid baba keenay adigoo tix gelinay hadalkooda didid baba keenay horta qasayd ka macjisada qasaydan aad u jeclahay waxa qaada fanaaweyn oo reer jabuuti ah kan aad uga salaamayo Umar Aden salaamayna in qasaayidkaasina waa midan anigu aad u jeclaa inta badan markaan heesayo ama saba aan deebulsho wax gaarsiinayo waxaan jeclaa dareenka aan gaarsiinayo marka koobaad inuu yahay mid aniga taabanaya in markasto aad dadka wax gaarsiinaysana wax qurux badan in waxaan adiga ayhiin wax filna dareemaysid markaas dadka wax gaarsiin kartaa dadku wax jeclaan karaan marka qasaayidkiiba nidin haya caawa qasaayidkiina waa nidin qaadaya in idinkuna waa ila jiibin doontaan insha Allah ee Cabdirsaq qad waxaan tugnaa qasaayidki ajaaibka ah inuu dhakir siiban aanu dhageysan anana ku jiibinina ajibo gariibo soo dhawaynayo Ahmad wadigo kam baqatuni dani mukeda maula kugu qoray tawrat maris yada in chile أمسي عيسى تتكودي مدلوغ الشيغي أمسلم كورتو نغش مغلي مرشيسة تدي دقا هدا مصبارك أودا مغلي واركاغي مش حارت مركياد تيمي أسر تيماتيني محبابي نبيغي نايقوم مران muraqoodo aan matisani gamaran kama marmo madrigisri gumuran oka la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah waxa salaaw ku sii daraya wad noogan bidaynaa falaayba inay igu taalo mooyane ama halka igaga mudati mooyane wax kale wala iyo wankor ku nibi amaka aad buuxa sidoo kale oyoyoy hes aynu ashaabta ama dadku ay inala daawadaan oo ay inagu la farxaan waliba ay inagu la raaxaystaan codkaaga halaasiga heestan markan qaadayna waxaan ka dhigi doonaa waxa la fanaankeeyo in Allah u naxariistay in Salax Qasim wa heesisa tan ugu jecelahay isagana waxa oranaysa midun baan qalbiga kamagnaanino kutah ma hatte kamamaru mayo
markii aan arkanaa bal umbay koodee moogiyacayil waa maxay moogiyacayil waa maxay wanbaca amba waa qadar kolba waa siduu ku soo maree wanbaca cudur midka ugu xumee dadku moogihiin ma mooday sidani bal maaleeya maxaa lagu daweeyaa midab lagu gartiyo waxaan muuqlahayn ayuunbay mirtee dadku imaale inaanahay maraan lagu maagsaadee dadku moogihiin ma mooday sidani bal maleeya maxaa lagu daweeyaa waxaad samaynaysaa ma annagana jibinaysa ma taageerayaasha jibinaysa ayaad u jeeday waxaan waaxay waa waa anada level caadi baynu sigeysayna si caadiya waan waxaan hees maaha saaxiiba wax kale saaxiibe may si caadiyanu heesayna cabdirasaaq oo saar baan ku weydiinayaa halkan maxaa ku jiraa dee waa dhuntaydu caadiga ahaydu su-aal kale maha ya cabdalla cunu uma arkay cabdir su-aal baa ku weydiiyay cabdisaaq halkan waxaa ku jira waa in aan ogaana waxaa maxaa ku jira horta halkan wax kale kuma jiraan laakiin waxaa jirta waxyaabo kolley foonku u fara badan yahay inkastoo laga qoob badan yahay waxyaabo focalis lahaa baa jira xarfo la raaco oo kaa dhisaya codka marka kuwa haddii codka waa wax horta la dee waxaan midna waa hibo midna waa mid la baran karo cabdirsaaq walaal malab badan cuno malabku isuu qudhiisu xabeebtu buu kaa biinayaa inkastoo xabeebtu ay wanaagsan tahay laakiin waxaa jira focalis xarfo la yidhaahdo oo maadibari inaadeer maadibari insha allah itoobar inaadeer oo ushid oo waxaan kuuli waynagaa cabdisaaq saxiidow anu su-aashayda wax weeyaan horta markaan kubadda wada ciyaarno amaba aanu kaa badino amba lagaa baday saaxib maxaad dhiig karkay soo kicisaa dhiigkar ma dhiigkar baad leedahay ma lihi dhiigkar maxaad isaga xanaajisaa ilaahaynay ma keeno waa maxaad isaga xanaajisaa laakiin qof kasta horta ma jeclo guuldarada inta ugu badan noloshaada cabdirasaaq halkan waxaan ka arkaa in uu kubadda markuu ciyaarayo aad iyo aad uu u diiqadoodo teeda labaad haddii loo soo dhawaado ay isdilaanba bal arigaorta kubadda waxaan soo ciyaarayay intii ugu badneyd cimrigeega intii ugu badneyd kubadda waan ciyaaray laakiin noloshaada hal maalin badiga guuldaraysatay shan kulan baynu ciyaarnay afar ka mid anaa kaa guulaystay maalin kaliyatubadiga guulaysta maalinta ugu xumeed aan wada ciyaarna cabdalla waxay ahayd haddan bartan ka sheego taageerayaasha anaa u sheegaya waxa weeye cabdalle maalinta ugu horeysa kubadda wada ciyaarna way ahayd markaa waxay yeelay sharad boqol dollara markaa boqolka dora waxaa qaadaday labadayda kooxood kaaiga badiya cabdalle waxaan ku kalifay yacni anigoon awoodna isticmaala waxaan isticmaalay inaan garoonka ku jabi gaadhaan ku kilifay maya de dagaal baa saaxib meeshiinicadur saaxib midna ku sheegayadee midna ku sheegaya laakiin lacagtii waanu ka qaadnay haadi ka qaadan de caafimaadkagaba saaxib meeshu uwey gaado saaxib lug bay ku jabi gaadhi calay kul markaa ka xaarudi in adagta iyo wax yaalle waan iska tanaasuli saaxib markaas horta cabdirsaaq su-aalkan aan rabay inaan ku weydiiyo xilmahayd waqtigii haasaawi kugu horreysay ama sanadka inaan la haasaawdo ama sheeko waqtigii ugu horreeyay ee aan haasaawo haddaan bartan ka sheego waxay igu horreysay 2007 ayay igu horreysay ciyaal malcaamad baan ahaano cadrus adigu waad iga weyntay xilma kugu horreysay haasaawo waan xasuustaa waa su-aal qaldan
سيون ساشادينيا ان waxay ahayd 2007 kulliyadda waqtiga waxaan ku sheegay dugsiga hoose dhexe waqtigaas bay horeysay xilliga shukaansi igu horeysay at least waxa horan kariyay 2008 way sanad badi horeysay afsan sanad bi igu horeeyay ya way so marka abdullah jamal adiga laftigaagu haysta ka yeeri rebin goor maad bilowday shukaansi tante unusko adigo markaynu de baad عادي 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 اي ودي فاهم يا صاح هديك لا والله ما يدي وحبا ما يدي ما ان انا راح ادس قضيا 2015 يقو قاطع عقل قلب ان هستن waxay iska leey Allahu naxariiste fanaankeena weyn Ilaahay ba weyn Ahmed Moga Liban wow en hestan labada beech hore waxa sameeyay Ibrahim Karle Allahu naxariiste labada beech ka war ay qaadaysana waxa sameeyay en Cabdi Qays oo nool Ilaahay amriga caafimaad ka hawl dheereeyo amin amin ya rab ma ka dadku waxay moodan hestan forcho maaha labada abwaan baan isugu jawaabay en oo ay ka dhaxayseen yaro digir Allah ha markaas hestana da dhaysatan hamoodina in gabad la eriyo ha marka labada abwaan bay qisadu ka dhaxaysa marka halka waxaan ka garanayaa in uu hafeef si dhigtay Cabdirasaaq oo uu malaha wax inuu soo wado bal way inuu arkay laakiin waa hees aan maqlo taru jacaleeyay ama aan dhigisto maana wal bal way dhigista hesta bal aan la dhigisano asxaabtay aniga iyo Cabdirasaaq iyo Cabdulla Jamal iyo Cabdirasaaq inta ku jirta aynu eegno dadka hays goweynayn inad kali wax karatahay iska digin walaale ruux wadifa sinan tiray propalaga wareta kishale waxna ba matana wal walaa aniga ba waqtiga qar sida wali sirata warkaleyga guri jiray wax sawi qaytalaadi waydeey raganimo hadba waga choga latin walalo awajila agabay dubar waadka ba ku ifsha sida wabi qulqulay iyo wadiga xareta le shimbiru kawabtar wadadu inayahay wabalaga warerayo isla wayni daduna waxatahay ma sheegte wadaraha addunkana waxa laga waraystaa ruuxii wax ka raadee adigoon waaya arag noqon cirka ha isku waabine nafta waa la naysaa waana kama maqashe hadii aad maanta wacan tahay ma kuwa anigu maba salaa oo farxa waar anagu garanayno cadde anada level Cabdirasaaq Saciid saaxib adu mikrofoonka waa bay ugu cabeena qabsan mar labaad labaysa saaxib en way waxa la saqoonay markan en hees iska leeyahay en Cabdiqadir Juba heesta waxa la sagal Cabdiqadir Juba heestan en waxa la sagal horey isna aad baan u salaamayna horey en waa mid kamid ah heesisa heestan ugu jecel mikrofoonka qabsan ma inaba caawe waa sax waxa la iskaga heesta ba deesida sax noqon garan inaa bal idina xayl anigu u yaabayo yaabkiisi u i haystayo maskaxdi u dhaka faarantahayo odkan uu kugu jiray u garamaayo en aniga ka fayrisanay fursadan halkan waxaan aad uga salaamaytaan heestiga leen horta en hooyadii macaan
الله. يا بهي. ما شاء الله. دم فاملي جيجا. Happy Mother's Day بنا والله نحن. يوم حنك سلام يوقف كرة أنا خاصة. أن أذ بس هنقول سلام. يو يو يو. والله يا الله تعالي صلاة. تعالي صلاة. مركا. ما شاء الله. وحنو وحنو رسولنا تان مش والله سعب بري ونركي. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. هستي منو كلنا يوم كنا. يو يو. سجل هور يودا أي. دبعي سي سوسي ماي سحا سحا وتكون بدان صدري جاي يولابتات سيداتا هاي تغدي سؤالهن كويتي سحمية جوابتاني سي كاستابا ايامه هاي ستابا سعوديني وسلقاني عاشقا ستحسني يا ديرات عاشقي سيدي سنبابا دا تركيو سامي يا فيرا هدي الذي سعيد سعادي والله لي نفطوي كسعول لي سي كستابا ايامه هاي ستابا سعوديني وسلقاني عاشقا عبد الله جبال سبسكرايب تسارة لايك تا كامبل الكنا إن نلوق هذا إنت إدلس سالكن سلام قالي في سوق الدنيا لما أنتين ملك سجتان برامج كنا كلينا سقيم من نكانيو كوا قرط دبر وسقيم إن شاء الله السلام عليكم.